iyadoo deegaanada Puntland ay ka jirtay abaar dad iyo duunyaba saameysay ayaa waxaa tan iyo shalay iyo xalay ka da'ayay roobabkii guga qaar ka mid ah gobollada Puntland oo ay ka mid yihiin gobollada Nugaal, Mudug, degmada Buurtiinle ee gobolka Nugaal waxa ay ka mid tahay deegaanada roobabkii guga ilaa shalay iyo xalay ay ka da'ayeen kuwaasoo saameyn gaar ah ku yeeshay dadkii barakacayaasha ahaa kuwaasoo u qaaday cunadii ay ku afurayeen maadaama ay guryahooda ka samaysan yihiin cooshada iyo maryo la isku xiray waxayna ummadda muslimiinta ah ka codsadeen in la garab istaago. Walaalayaal, roobkii baa noo curtay, Ilaahay ha noo keeno, waan u baahannahay. Haddana ha ahaatee dad aan bara haysanin oo waxaan u nahay hadee la ka dhigo iska liita waxoogaa baca xun ah oo dabayshi nagala tagta oo isabankoo dhan qadceeda iyo dabayshi la tageen iyo waxaan ku galaynay baryo Buurtiinle dadka ku noolay salaa allaha kor ha ka yeeleen naloo keenkeeno hadhow naga dhammaadeen waanu ku qoyno xal inta yar roobka isagoon ashba ahayn haddana taagni iyo caruurtii anagu saabla iyaguna ayagu noogu dulqaaday haddii noogu dulqaadana walaalayaalo waxaanu idinka rabnaa oon idinka rajaynaynaa Ilaahay khayr ha idin siiyey aad baad noo caawisaan nooguna dadaashaan inaad iminka yahaatana roobashaa nooga soo gurmataan waxoogaaga yaraa ee aftarka ahaa ee naloo keenay way naga qoyeen wuu nagala tagay wax weeye iminka yahaatana idinkama darmadhnin waxaanu ku jirsan lahay iyo waxaan walaalayaal gali lahayn iyo kalba waxaad noo heli kartaan ama baca ahaata ama bara kaleba oo maanta guryabaha ahaata inaad walaalayaal na soo ogaataan ama soo caawisaan oo wuxuu nagala sawir doontaan TV-ga na soo booqday waa SBC in walaalahaas na soo booqday dhibaatadanada hadee na soo booqday na soo gaaray iyagana waan u mahadcelinaynaa dadkaas waxaanu nahay dadkii barakacyada ahaa shalay afurintii la soo gaarsiiyey raashinka loo qaybiyey raashinkii loo qaybiyey roobkii xalay ahaa oo waliba roob badan ahayn kulli waa raashinkii waa naga wada qoyay bicihii waa dhammaadeen bicihii hore jilaalkii iyo qalcadii baa la tagtay roobkii xalay ahaa raashinkii annagii oo dhanba maryihii oo dhanba waa naga wada qoyan yihiin walaalaha sharafta leh waxaan u sheegahaynaa awalba maartay ilaahay ha u gargaaray annagana noo gargaarahayay inaanu aada ugu baahannahay maartay wax hadee caawin badan inaan u baahannahay hoy inaan u baahannahay baa iyo hadee wax degdeg ah oo nala soo gaaray inaan u baahannahay xaalay roobkii na helay hiyaalkii iyo cunadii iyo gubashii oo dhan naga qoyay hiyaalkii baan guranaynaa mise raashinkii baan guriga ka guraynaa baan kala qaban kar weynay afaafu naga gala waafaadaad aragtay buushkanaan degannahay waxba noogama badbaadin ciyaalkii iyo raashinkiitoon hala noogama badbaadin waadna aragtay walaalaha muslimiinta unbaan noo maqan walaalayo noo soo gurmada waadna aragtay saan dayacannahay idinka mooye idinka yeelaayan baan noo maqan ilaahay noo soo gurmada walaalo meeshaad joogtiinka waxaan ugu caawinayaa waxaan rabnaa inay guriye iyo wax heli karaan noo dhisayaan walaalaha noo maqan iyagun baan noo maqan inay guriye noo dhisaanayaan ka codsanayna hoy baan ka codsanaynaa hoy baan rabnaa wax kalena maana hoy baan noogu daran hadda roobkii baa soo rogmaday meelna meel aan ka galno ma jirto raashinkii meel raashin hadaan naloo keeno meel aan dhigano ma haysano intii yaraydan haysanay way naga qoyaysaa ilmihi baa naga isagoo hurdadaad kor kaga soo galayaa oo kor maraya Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtiinle anuguse waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaa heer run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegi weyday fikir fikir fikir